kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagada oo tahay ku soo dhawaada warbixinadii kala duwana oo xilladan oo kale aad ka dhahan jirteen YouTube-ka caasimada Janal Soomaaliland oo war cusub ka soo saartay dagaalka Tukaraaq iyo waxa ay ka damacsan tahay kulan ay madaxtooyada Soomaaliland iyo Hargeysa ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi waxa ay kaga hadleen arrimaha amniga gaar ahaan xaaladda deegaanka Tukaraaq oo ay ka dhaceen dagaalo u dhaxeeya Soomaaliland iyo Puntland kulankan ayaa waxa shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan looga hadlayay arrimo dhowr oo ku saabsan amniga iyo horumarka Soomaaliland qodobada ugu muhiimsan ayaa waxa ka mid ah xaaladda xuduuda bariga ee Soomaaliland oo muddooyinka ugu dambeeyay ay weerar kaga imaanayeen maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa lagu yiri war qoraal uu ka soo baxay maamulka Soomaaliland Puntland ayaa dhawaanahan ku hanjabaysay inay xoog ku qabsan doonto deegaanka Tukaraaq oo kol hore ay Soomaaliland ay ka qabsatay sidoo kale to waxa shirka lagu cadeeyay in Soomaaliland ay ka go'an tahay sugidda amniga xuduudaha isla markaana Soomaaliland ay beesha caalamka iyo dalalka dariska u xaqiijinayso muhiimadda nabadda iyo deganaanshaha hadalkan ka soo baxay Soomaaliland ayaa iimaanaya iyadoo hay'adda caalamiga ah ee xasarada ICJ ay sheegtay in dagaal kale oo ka dhaca Tukaraaq ay suurtagal tahay in ay xaaladu ka sii darto dhinaca kale to maalmihii ugu dambeeyay ayaa ciidamo ka socda Puntland waxa ay geeneysay deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool si ay mar kale gacanteeda ugu soo celiso ciidamadan oo ka kala yimid magaalooyinka Boosaaso Qardho iyo magaalada Galkacyo ayaa dhamaantood ahaa kuwa u diyaarsan sidii mar kale gacanta Puntland loogu soo celin lahaa deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool isla mar ahaantaasina qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayayna keenan ciidamo kala duwan oo ay doonayaan in lagu qabto gobolka Sool oo Soomaaliland ay kula dirireyso maamulka Puntland walaac badan ayaa beesha caalamka iyo markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Soomaaliya ay walaac uga muujinayaan xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool waxana dadka halkaasi ku nool cabsi ay la soo diristay ay ku kaliftay in qaarkood ay halkaasi ka barakacaan Soomaaliland ayaa waxay ku adkeysanaysaa in Tukaraaq iyo deegaanada ku xeeran ay ka taliyo maamulka Soomaaliland halka Puntland ay ku doodayso in deegaanadaasi gobolka Sool ay hoos tagaan maamulka Puntland intaas ayaan ku soo koobaynaa warbixintii koobnayd aynu kaga hadlaynay xaaladda deegaanka Tukaraaq ee gobolka Sool oo xiisad ay ka taagan tahay iyo Soomaaliland oo war cusub ka soo saartay Tukaraaq iyo waxa ay ka damacsan tahay dhageystayaasha ku cusub channel-keena caasimada waxaan ku codsanaynaa in subscribe ay saaraan si wararkeena dambe ay u helaan insha Allah